aniga jecel la'aan waan noolaan karaa, laakiin lacag la'aan sida loo noolaado waaba igu adag tahay aniga. Lacag ayaan jeclaa aniga. Wax maysta shiidaan ahay. Maxaan ku tara marka ii sheeg bal. Awo lacag badan wartaysi. Adigu kun iyo shan boqol aan ku shaqeeya, maxaa iga soo doonay marka? Innad aniga ii mooda maya. Hokistan, shidaal ku shubay, meesha iskaga tag, gurigaagana aad. Oo qaada taksi ku raacsoco.